halkan aan doonayo inaan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqa nabadeed oo ku socda dagaalada ilaa daraato ka jiray deegaanka degmada Xudun, halkaa oo ay ku dirireen laba beelood oo u dhashay deegaanka, taas oo khasaare badani ka dhacay oo dad aan yareen ku dhintay. Dadweynaha deegaanka, dadweynaha gobolka Sool, dadweynaha aagga degan, waxaan ka codsanayaa oo aan si mug leh uga codsanayaa oo aan si naxdin leh oo wax laga xumaado uga codsanayaa in colaadda halkaa ka dhacday oo dad ku naf waayey oo dad badan ku dhaawacmay oo ah khasaare weyn in la joojiyo oo wada hadal arrinkaa loo beddelo oo xaajada dhulka la dhigo. Waxaan ka codsanayaa dadka arrintaa ka wada in dhibaato ka sii socoto guwaabinaya wax in ay Ilaahay abuuray ka yaabaan inay bisha barakaysan ee rabadaan Ilaahay cibaadada u soo rogay ka xishoodaan, inay ummadda ah isdilkooda iyo dhiiggooda aanay ka talin inuu socdo. Qof kasta oo deegaanka u dhashay, qof kasta oo Soomaalilaana, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo aagga degan, waxaa ku waajiba meeshii uu xumaha qaadan lahaa inuu samaha qaato oo wanaaga qaato oo aanu dhibaato ku kordhin dhibkii dhacay, taasoo wax ka soo kordhaya aanay jirin. In badanna baaqyo nabadeed oo umadi qabanaysay sidan aan imika leeyahay un lalahaa, inta badanna dadku aanay in badan oo ka midihi xag Ilaahay iyo xag aadmi toona u eegin, ee ay meesha guubaabo iyo dhibaato inay ka korodho uun ay isticmaalaan dagaalkan hadda dhacay ee labada casho jiray. Waxaan khasaare ahayn oo kasoo kordhay ma jiro. Ninkii hadda doona in uu sii socdo oo guwaabo ka wadana, waxaan khasaare ahayn oo kasoo kordhaya ma jiro. Wax qof Islaamiga uu uga taliyaana ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Lascaanood, waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka in arrinka nabad lagaga taliyo, in wanaag lagaga taliyo, in cid kasta oo ku lug leh ay dhigto xaajada ay kaga jirto, inta xumaanta kaga jirtaana ay wanaag u beddesho, intii wanaaga ugu jirtay horey ugu jirteen ay wanaageedu u wadaan. Waayo in badan baa laga mahmaayo la dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadweynaha u dhashay gobolka Sool iyo debedaha jooga oo had iyo goor ay falin wasgarayso dagaalada ka dhaca dhulkaas, ay had iyo goor sida ay deegaankaba u gaadhay yaray u gaadhana, waxaan jeclahay oo kula talinayaa oo ka codsanayaa dadka debedaha jooga inay arrintaa arrin wanaag kaga taliyaan oo dhulka la dhigo oo qolo kasta waxa ay keentay aagga ay dib ula noqoto. Dhulka dhibaatadu ka dhacdayna meel dhexe lagu ogaado oo lagu ogaado in nabad lagaga taliyo, in nabad lagaga taliyo aan ujeedaa, in intaa sidaa lagu ogaado oo nabad lagaga taliyo dadka dibadaha jooga gobolka u dhashay meeshay doonaan ba adduunka ka joogeene. Waxaan ka codsanayaa inay arrintaa wanaag ay kaga taliyaan, wanaag ay kaga hadlaan, wanaag ay ka muujiyaan, oo marka u dambaysa Ilaahay laga yaabo, marka u dambaysa bisha Ramadaan iyo barakadeeda laga yaabo, oo Ilaahay amarkiisa la fuliyo oo bil cibaado weeye,
bil dagaal maaha in la tixgeliyo ummada guud ahaana waxaan ka codsanayaa ummada Soomaaliland iyo cid kasta oo Soomaali ah wixii wanaag ay ka qayb qaadan karto arinta inay wanaag ka qayb qaato xumaanna aan marna lagaga qayb qaadan baa ka codsanayaa waxaan halkan tacsi uga dirayaa intii ku dhimatay dadkii dadkooda ku geeriyooday baan halkan tacsi uga dirayaa dhinacay doonaan ba ha ahaadeene waxaan halkan ilaahay uga baryayaa inta aan tirada yarayn ku dhaawacantay in ilaahay caafiyo oo ilaahay nabargadarro uga dhigo intii dhibatayna ilaahay dadkii ay ka baxeen samiriyay iimaanka.